مناسبه دنيو هيد ميدانان كده دعيتاس وين لسكو سو دبريداي اسلام مركان لوغو سي سغوتيي لوغو نسي قلبينيي هوغانكي هوري اي اوركا دالنيرادا سويو لوغو نسو دوينيي هوغانكا عصوب اي ويهشاي اوركا دالنيرادا سويو او كا قبسونتي هوتيل منصور اي مغالده هرغيسا ايا وها كسو قيب غلي بادي شقاله وينها اورركاسي هوغامياش حسابتا سياسه سوماليلاند وزيرو حلبانو عقال صلاحدين dadweyna kala tiro badan ugu horeen agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliya oo halkaasii ka hadlay ayaa ka sheekeyay wax qabadka muddadii uu gudoomiyaha ka ahaa gudoomiyihii hore ee la sii sagootiyay waxa runti Soomaaliya tan iyo maalintii la aasaasay ay qabsatay sideed shir weyne oo maalinna aanu midti u dhicin 2003 bishii shanaad bishii lixaad shirteedii ay shirweynihii koowaad dhacay toddobadii shirweynaha ka dambeeyay waxay dhaceen 27-ka iyo 28-ka December dhammaantood waxay ka qabsameen hotelka ambassador 8-tiisa waxaan meelay furmeen mid ka mid ah dibadda waxaan isleeyahay oo 10 xisaabta qaranka ka baraysta inta ay munaasibadu socotay waxa iyaguna madasha ka hadlay oo makarafoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiyayaasha saddexda xisbi kulmiye ucud iyo wadani Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo injineer Faisal Cali Waraabe waxayna ka hadleen ahmiyadda ururkani u leeyahay dhalinyarta iyaga oo bogaadiyay hoggaankii hore ee xilka wareejinayay waad tiraheen waxaan jiraa waad la xisaabtamayna anoo yaa horta la xisaabtana ma uqaasha wax xisaabtana ina sheegata iyo salaadii tabsiilka la xisaabta hadda heera ka soo baxla ama maalin ka soo baxay hadda loo yimaado iyo qaab qaab ka maro hadda horeeyna aan codka ka sii daaminaa codkiina aanay tirsanayaan horta iska xoreeya qabiilka ee odayaasha xumaalka ee iska xoreeya waxaan hambalyeynaya hoggaanka cusub ururweynaha dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo loo doortay dhamaantood gudoomiyaha xubnaha kaleba waxaa kala sii duco iyo wadaacada iyagaana u bogaadinaya hoggaankii hore ee wasiyadka madaxda ahaa ee ururka Soonyo waxaa kaloo halkan laga xusay nin isaguna tanaasulay عبد العزيز ليلى عبد المكان و عمري هنا ياسر. وحن بوالينا صويو وحن بوالينا صويو وما لاحظ المدرية شودي وحن بوالينا شركودي القدودي وحن بوالينا شقاره هنا وحن بوالينا سيرة هوغانوت وراكسن اي موجيين انا سيدي قدومي اسكن بدلين تايم كودي انت اي تشوغينا اي هرومر بدلين waxa kale oo la bogaadinayaa cidii bilowday ilaa maanta wax ku tartay waxay la tahay qolada turmiyada iyo xukuumadda haday ku faaraan 7 sano ay wax qabsiga u badan heleen oo guriyihii iyo daaradu u badan iyo hanti badan yeesheen gabagabadii waxaa iyaguna madasha ka hadlay hoggaankii hore iyo hoggaanka cusub ee la soo dhaweynayay gudoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada Soonyo Ziyad Umar iyo gudoomiyaha cusub ee yeelatay dalada dhalinyarada Soonyo Cabdi Casiis Saciid Saalax laba sano horteed hoggaa xaqdin iyo xurguf timiday laba sano waxaan xogga saarnay in madasha maanta qurux badan leh oo daba socotay inuu qabsoomo shirkii walaalayay kaasoo daba socday markaan xilka la wareegnay anagoo guda galay waxaan noo qabsoomay markaan xilka la wareegnay markii waxaan isku keenay ururadii iyo dhalinyaradii ku kala afkaarta duwaneed hoggaankan maanta aan wareejinayno bariga galbeed waxaan ka dabageynay socdaal dheer oon u bixinay socdaalkii walaalayay ururadii iyo dhalinyaradii gobolada degmooyinka joogtay aan ku soo marnay aan u sheegnay wixii buuqa saxaafadda ka keenayna maanta kama haysano waxaan ku xigtay inaan anba qaadno hanaanka iyo hufidda iyo hirgelinta shuruucda iyo sharciga ee dalada ku shaqeyso waxaa ku xigtay inaan u kuurgalo tayada ururada dalada ka midka ah si aan awoodooda u ogaano oon markaa u kala sameynay kaatogari kuwa soo dhow kuwa fog iyo kuwa u baahan in laga tashado anigu waa laba qodob
خضر كافي كالسن تي في أرجيزة.